oo ina daahiyey at-takaathur badi isugu faanid oo xaggee laga daahay waxaa laga daahay waa aakhira iyo meesha loo socdo aakhira iyo meesha loo socdo waa meesha qofka la rabaa inuu u shaqaysto marka ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum waxaa ina daahiyey at-takaathur badi isugu faanid oo awlaad leh oo maal leh oo waxay rabta dheh adduunyo dheh yaa in ka daahida halka loo socdo xataa zurtum lmaqaabira ilaa aad qabriga soo siyaaratiin oo aad timaadiin culimmadu waxay dhaheen laba fasiraadba way leedahay ilaa qofka uu dhinto wuxuu ku jirayaa yacni hilmaankaasuu ku jiraa maahee say isugu faanayaan ilaa qabriga dadka ku jira ay isugu faaraan hebel iyo hebel kallaa sawfa taclamuuna arrinta asax maahee waad ogaa doontiin thumma kallaa sawfa taclamuuna waad ogaa doontiin cilma alyaqiini yaqiinta dhabta waxaad ogaa doontiin markaa halkaa qabriga gashiin waxaan rabaa intaas inaan raaciyo laba kelmadood oo ah shalay maana joogin maanta waa joognaa berrina waa tegaynaa yacni dhalashada qofka ma aha ee maxaan ku rahdaa marxaladii koowaad weeye marxaladda labaad waxa weeyaan waa marxaladda dhimashada oo maanta aan u fadhinno marxaladaas waxaa la yidhaha xayaatul barsakhiya inta aan la gaarin yowmul bacthi waxaa ka sokeeya waxaa la yidhaha xayaatul barsakhiya oo ah qofku marka uu dhunto wuxuu ku noolaa doonaa qabriga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna aw xufaru min xufari naar qabrigu waxa weeyaan god godadka jahannamo ka mida ama maahee waxa weeyaan waa beer beeraha jannada ka mida labadaas uu bini aadanka u kala baxaya ilaahay waxaan ka baryaynaa cawl daahir walaalkeen oo saaxiibkeen ah habeenkuu dhimanaya habeenkii ka horreysay waxaan iskula tigurnay masaajidka jaziira marka ilaahay inaan u barinno oo ilaahay inuu u dami dhaafo isaga iyo intii la dhimatay aan faatixada akhrinno aan isaga faatixada u akhrinno iyo intii la dhimatayn in ilaahay uu naxariyo subxaanahu wa tacaala intaas waxaan rabaa inaan ku daro oo ah xayaatul barsakhiya waa qabriga oo mar kastoo aan tukanno iyo mar kasto aan leenahay allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri aan leenahay cadaab alqabriga waxa ugu xun weeye nebigu wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam qabriga qofka marka uu galo waxa ugu dambeeya waxa weeyaan uu maqlaayo saanta qofka ugu dambeeyey wuu maqlaa waa la soo toosinaa ilaaha la weydiin nebigaa la weydiin diinta islaamka iyo kacbada uu joogaa la weydiin intaasba qofka wanaagsan uu ka jawaabaa oo soo shaqaysto waajibaadka ilaahay farag ka soo baxay qofka kale intaas ma joogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimooduu ku soo arooriyey oo ah markii la weydiiyey war ilaahaagu yaa waaye oo nebigaagu yaa waaye oo diintaadii qibladu waa tuma aah aah uu leeyahay midna waa ka jawaabaya labadaas sifaa loo kala bixi doonaa markaa kabacdi qabrigu sida aan hore u sheegnay malaa'igtu marka ay jawaabtaas ay ogaadaan ninna burrisay ku dhifanayaan 70 baacu hoos u geli doonaa waa midka waxba jawaabi diiday feerihiisu waa isdhaafi doonaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asagoo ciriirigaas iyo dhibaatadaas ku jira yaa waxaa u imaan doona malaa'igtii oo maxanku rahdaa su'aasha weydiinaysay markay u yimaadaan waxa oo ay ka tagaan qofkaas waxaa u imaan doona camalkiisa camalkiisa wuxuu leeyahay war xaggee iiga timid nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam bahalka daanfoolka la yidhaahdo ama doofaar aad u taqaaniin qofkaasi bini aadanka haddii loo soo saari lahaa wuu suuxi lahaa waa camalkiisii xumaa xaggee iiga timid ciriiri baan ku jiray kulaylaan ku jiray xaggee iiga timid qabbaxaka allaaha wajhaka ilaahay wajigaaga ha dulleeyey wuxuu leeyahay anaa camalkulkhabiith anigu waxaana camalkaaga xumaanba ahay sidaa darteed shala saa u raaxaysanayseed oo u dhagala-eed maanta anaa kugu raaxaysanaya u fiirsada qofka kale markii uu ka jawaabo ilaah inuu yahay ilaahiisa oo uu kacbadii u yahay iyo islaamka oo nebi maxamedna uu ka jawaabo waa laga tagaa waxaa leeyahay inaad soo shaqaysata waa ogaanay sidaa darteed iska raaxayso camalkiisiyaa u imaanaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam meesha il bini aadan ku dhacdaa qabrigiisa loo waasicina qabrigiisa waa loo waasicina qofkii adduunkan shaqaystay oo wixii ilaahay ku waajib yeelay sidaa darteed waxaa u imaanaya camalkiisii oo dayax 15-aad ah wuxuu leeyahay ilaahay haku karaamay ciriiriyaan ku jiray kulaylaan ku jiray mugdigaanaan ku jiray yaa xaggee iiga timid khayr allah kusi makaasu ilahay anaa camaluka saalix
أني وحنا عمل كعج ونكسنا سيدي شلي أنكو راح سنة ما أنت أنا كور راح هناي وفير صدق مرك إلهي سبحانه وتعالى وحنا رجينا وإلهي أن كبر جينا ولا لهن وأول وجهه ريو إن إلهي وراح ريو أو قد كيس إلهي وقد جبر أو جر بير تجنة كم إذا إن إلهي وقد جه واحد بدن بحياة البرسخية النبي وكشاج عليه الصلاة والسلام وحوي ريال لين دحلن دحل كرسم جاهي ومالن كاس لأن قف كستو إلهي أبو ري جنة أنا بوسو كسيه جهنم أنا بوسو كسيه مرك يان لقى دحلن بوسك وناكسن وحوي النبي عليه الصلاة والسلام سبوت وح أي تهي قف كأن شقيسنا وأن شقني وح الله فرن مدك تالو غفرن دريشت وح الله تصيا ماشي وبوسك جنة كلها مقاس على ليه هذا صار شقي سلهد هل قاس جوج لهد ولا جحر بذحدا درشد الله غفر نار وجهنم قيع ذي مجد كذا الله غفر أنت أسر ربنا إلهي نجم قليه سيدا درت يضوح وحن ربنا أن ودع عينه ولا لكن أن ودع عينه ولا لهن إلهي سبحانه وتعالى هو الدم دافه إلهي هو نحرسته أنت أسر حياة البرسخية وبعسى بعثك يا كذا بيا وحكذا بيا سراتك وحكذا بيا حكمك إلهي سبحانه وتعالى مرك هالكاس أن أديار قرونه أو يسمى هالمانسين أدوية وما هسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا كل دير هذا يقرأ لهذا وكل دير هذا الله كره لهذا إن شاء الله حرجين إن ضد كحية هذا دونا هنا هذا الكأذ سوق وبان سببته وقت جاء برامج كبلاونا مرك وركتها نيو حربا إن كعذر دارتو ضد كان حسوسين ونلا فديو رئيس الوزاري هو رئيس سوماليا نور حسن حسين نور عدي أو أنك إلدو فشيغستيسا مرهورا نايم هذي سو دو مدن رئيس الوزاري وحان رباها دارين كسو دو وحاجري قدي كسو شقينا اي تعزيدا ايو حال كان مرحلة دانين سو قارتو قدي قاس وحا مقعودكو هذي دوانا او اي كميدا هايان عبدالله حرسي ايو حلبان مصطف ايو ركالي وحا مقعودكو هذي دوانا او بالفافاهين ناقسين دوانا شقوين كيلا هذا يسو قبتين ايو إبراهيم عمر بافو فليتفضل إبراهيم إبراهيم وهذا ستا لبا دقيقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون مالنت سبتدا أهيد لبي لباتن كي ديسمبر مركي دباتد وهيد عدي قرحي تياتر كي كيد الجر كي مركو دعي ودقيقة ضون ودحيي صبحي مركي كان تياتر كو دعي إسلام مركي سيد الله سعطان مركي بو حماشي قاري عيد مدى أمانك إيو شعب كي ميلها كدوا وايو مرهد دو قرع دحو حال سعوتين إن ضد بضن قصار أو كسو قارو أول الله نحرست إيو ويلشي لسعودي قاريق لسعرنا إيو أمضي كلا ماشا سكود نمتب مركو روحان لينا هاي إلهي جنة الفردوس الله قيب مركي دباتادو هيد عدي إسلام مركي ماشي أيان تقني مركي بوحان أغاني إن أول أو كجري ضدكي قيريودي عبد الله حسين أقوله رجع سماه ينفرسل تي في مركو ماشي أتجي أسكرت ماشي جوكتا وحي وشيجين إنا أركان درول كي تي فيجا أو بنتي أو ماشي على مركز أيو كسر دعدي ما دام هو يسق قدري إن وسوق هذا أول حرنته وماذا ماشي أصلا حكوب بلن صناعين ولالكي صاحب كيس قالجا حلبان مصطفى حلو قدرت مركي أي دعدي مركيبة وحماش كدلتي in gurmad degdeg ah la fidiyo isla markaana laga tashto sidii loo aasi lahaa gaar ahaan afarta wiil awil uu ku jiray maadaama universal tv in ay san ka fogeen meesha dhibaatoodu ka dhacday 100 meter wax ka yar u jirto meedadkiyan markii baad goob ku bilaawnay wala soo helay afartoodaba inkastoo daqiiqado iyo saacad ay u dhaxeysay helidooda naftirkooda waa dareemi kartaa musiibada intay la ekeed ee meesha ka dhacday waxaa la soo keenay xarunta Universal TV isla markii waxaan sameeyney marka qaabkii loo aasi lahaa waxaan isku raacnay afartooda in hal mar janaasada la isugu dugdo masaajidka Sheikh Suufi oo aan sidaas ugu fogeyn isla goobta isla markaana la aaso bacda al-Asr waayo waqtigu dhibaato ay dhacday subax hore ahayd
inta raadinta iyo soo aruurinta iyo isku keenista iyo in qoysaskii naftirkooda ay yimaadaan oo ay xaqiiqsadaan dhalinyaradii meesha ku dhimatay baa waqti naga qaadatay. Markiiba waxaan iclaaminay marka salaada casr in Musaaq Sheekh Suufi lagu tukado isla markiina aan la aaso. Saddex ka mid ah wiilasha meel kale ayaa lagu aasay, cawilna waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo markaas hal qabri ka bannaanaa oo ka diyaarsanaa. Alxamdulillah, markii aan dhinaciisa dhulka aan dhignay ama dhinacooda dhulka aan dhignay ayaan waxaan isugu imaanay shir degdega isla meesha dhexdeeda qabriga. Waxaan sameynay guddi 12 ka kooban oo odayaal ah inay odayaasha ka shaqeeyaan qaabkii tacsida loo dhigi lahaa iyo meeshii lagu dhigi lahaaba, maadaama guryaha dadkii ku geeriyooday aan ka gaabsanay inaan tacsi dhigno. Waxaan helnay guri oo guryaha ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed, gurigaas ayaan gogoshii fidinay oo shalay oo talaada ahayd aan meesha ku soo qatinay. Gurigaas ayaan tacsida dhignay. Wadaadkii ayaan u tagnay sheekhi caalimka ahaa, wuxuu amray in qur-aan la akhriyo. Wadaadaa la keenay ilaa iyo 30 gaaraya oo maalin walba qur-aan akhrinayeen. Sheekhu wuxuu amray wax qur-aan akhriya, wax duceeya, iyo wax adeega ha noqdaan meesha fadhi ku dirir iyo siyaasad iyay dhicin. Sidii aan yeelnay waa aqbalnay. Tacsidii horta meeshaas ayaan maalin walba ku haynay, dadku meeshay nagu soo booqanayeen. Intiina inta fadhid intooda badan waa inoo timaada wajiida waan arkayaa. Meeshaan buug tacsi dhignay, dadkii meeshay nagu soo salaameen oo nagu soo ziyaarteen, hawshii sidaas ayaan ku wadnay. Waxaana guddiga guddoomiye noogu ahaa walaalkeen saaxiibkiis qaaliga ahaa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, aniga Cabdulaahi Xirsi iyo Cumar iyo Shoo iyo Bulaale iyo rag kaleba hoos ayaan kala shaqeynayna, hawshii waan wadnay. Alxamdulillah, intaan guriga joognay dad badan ayaana soo booqday oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo wasiiro ay ku jiraan oo xildhibaano ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale noo yimid shalay maalintii ugu dambeysay oo na soo ziyaartay imaamka iyo ugaaska iyo wasiirada intii dhimneed. Waxaan isla garanay marka maanta arbaca inaan meeshaan aan ku qabanno, maadaama cawil asxaabtiisi iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo Soomaalidii uu ka tegayba cawil nin qabiil ma ahayn. Dabcan sidaad la socotaan, nin qaran buu ahaa. Dadka uu ka yaqaano qoyskiisa waxaa ka badan dadka kale oo saaxiibada la yahay oo Soomaalida oo iyo dhan aad ka mid tihiin. Maanta arbacaana runtii maalmaha ugu jecel yahay isbuuco ayay ka mid ahayd. Hadaa la socotay barnaamijkiisa dood wadaag maalinta arbacaha ayaa maaragtay uu qaban jiray. Aniga Cabdulaahi Xirsi goobjoog ayaan ahayn London anagoo joogno. Markuu barnaamijkan uu bilaabayay maalinta arbacada maxaa u dooratay aan ku niri, markaas wuxuu yidhi xagga waad ogtihiin sabti axad lagama shaqeeyo, waa isbuucii dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi arbaco waa u dhexaysaa maalmaha, intana waxaa ka jirta khamiisi jimco, dhankana talaadii isniina ka jirta, marka maalin dhexdhexaad waa yiri. Nin wuxuu ahaa sidiisiba nin dhexdhexaad ah oo jecel wax walba in siday tahay u dhigo. Asxaab badan ay wada shaqeeyeen iyo dad badan ba halkan loo joogo aad arki doontaan. Waxaana la joogaa qaraabadiisa, ehelkiisa, caruurtiisa qaar ka mid ahna la joogto maanta. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Tacsidii sidaas ayay gurigii shalay noogu soo gabgabooday. Maantan halkan ayaan idinkala wadaagnay inaan maanta cawil aan ku xusno oo aan ku macsalaameyno oon ugu ducayno ayaan meeshan u imaanay. Kulligeen waxaana keenay waxa weeyaan jacaylka cawil iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inta qaraxa ku dhimatay guud ahaan maalintaasna Ilaahay waxaan ugu baryayna inuu Jannatul Firdaws geeyo. Inta kalena Ilaahay sharta uu ka haya waddankeenana Ilaahay inuu nabad nooga dhigo. Inta dhaawacana Ilaahay u booga dhayo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray dad aad u fara badan oo cawil ay is yaqaaneen, soo wada shaqeeyeen, qaarkood marxaladihii dambe ee burburka kadib, qaarkoodna marxaladihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay intii aan dalku dagaalada sokeeyay gelin. Qaar ka mid ah saaxiibadiis ay soo wada shaqeeyeen ayaa madashan ugala sugan. Waxaan hadda mikrofoonka siinayaa Shukri Maxamed Afrax. Shukri, waxa ay wada shaqeynayeen cawil xilli aad u sii horeysay, Radio Muqdisho ayay ka wada tirsanaayeen. Shukri, iyadana waxaan siinayaa 2 daqiiqo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada, iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa, waxaan ka mid ahaa dadkii raadiyay Muqdisho xilligii burburka ka hor ay ka soo wada shaqeeyeen. Walow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijkii aan isla qabannay hadda social media bay ku jiraan sheekooyin, barnaamijkii sheeko ka aaban barnaamijkii aan isla qabannay, iyo
أقوم بدن أو صاحبتين ما ولعلم وأنا سكول هين وحياة هذا حنون وين أو أسره يدي ومدى الصوماليات يبقى هذا ورفع فين تبع إن وحكده واتشي إن لبنان نن نكل يراهدو إن بافة نن قبيل ما هين أنا جمدي هأنت أنا بدن ضد قبيل منهن وحياة أنا سلاش قينا سكو قبيلنا هاي صومالي بان سكو قبيلنا هاي مدي هيجان وقشرنا إن marka aan ka qeylinayo marar badan iyo meelal badan meelo badan oo la isugu yimi war aan dalkeena nabadeysano tan oo kala kamid ah marka aad aragto labeentii dalka in waxtarkii dalka dadkii dalka wax u qaban lahaa waxaan filayaa in badan oo idin kamid inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekeynaya oo la dawladnimadu waxay u baahan tahay kulligeeyo inaan ka qayb qaadano dawladnimada anaga u baahan nabada anaga u baahan dalka iyagu noo hagaaga anaga u baahan sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda anaga u baahan waliba anaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target ama haweenaado ama hayraado waxaan nahay target waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo marka hadaba ku cilin doona waxaan deeqada dawladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno kaad ka Nairobi baan ku noolahay guryahaygina halkaan ii jiraan waxa igu haya halkaasna waa nabad darro waxa qaba hadaan nabada ka wada shaqeyno awilna wadadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqeyno nabada iyo barnaamijyada uu qaban jiray aan ku dadaalno waxaan qaba awil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa ka soo dhintaba inay noo badbaadi doonaan wuxuu kamid ahaa fikrada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo aqliyeystay wanaagi dalkani soo maray waad aragteen annaga oo inteeni kalena waa qabna inta dhalinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa in waxaan ka midahay hadda waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihi saxda ahayd marka aan saas leeyahay maaha inaydna sax ahayn meediyihi ka fakeri jirtay dalkan waxaan idin ku waaninayaa ha isku dirina dadka waxaan idin ku waaninayaa dalkiina inuu dhig ka dilaaco ama dhig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera waxaan idin ku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqo in wixii uu jeedinayo oo muhaadarada ahayd oo xayaatil barzaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabti la xisaabinayay waxa kamida afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu dhibaatadan oo kale ku sii jiro waxaan dhalinyaro idin ku waaninayaa waxaan idin ku waaninayaa hadalka labada hadal midna dadku isku dili kara midna wuxuu sameyn kara maxay ahayd in uu maslaxad dadka dhexdhigo waxaan idin ku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka waxaan kala halkaas ka arkaa dinaari oo asna kamid aha groupkeenii aan isla shaqeyn jirnay wa salaamta hadaan ku arkay waxaan ku waaninayaa umada Soomaaliyeed dhalinyarada waliba meediyaha nabada saara focuskiina nabada iyo Soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara hadii kale wadadaas uu ku dhintay awil iyo in kale labeen professor ra ku jiray baad ku wada baxaysaan naftiina u turta waa mahadsantiin allahana u naxariisto walaalkeen shukri aad iyo aad u mahadsantahay shukri waxay ka mid ahayd dadkii buddhiga oo ahaa warbaahinta Soomaaliya gaar ahaan telefishinka oo ay ahayd gabadhii ugu horeysay ee ka hadasha oo warka soo jeedisa waa mahadsantahay waxaan haddana soo dhaweynayaa ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari waxa ay ka soo wada shaqeeyeen radio Muqdisho kadibna waxay ka mid ahaayeen dadkii ay ka wada shaqeeyeen idaacadii Hon Afriik oo ka mid ahayd idaacadihii madaxa banaana ee dalka ka hana qaaday soo dhawaa Cabdiraxmaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim mas'uuliyiinta kala duwan waxaan dhamaan idinku salaamaa qof walba mansabkiisa ku salaamaa Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay waga emotional oo noqday laakiin faahfaahinta la xiriirta uu maalinkii gaarida ba insha Allah uu nasiiyay uuna ka hadlay qofkii raba uu arki karaa macluumaadka uu ka bixiyay waxaan hadda u yeerayaa hadii uu madasha ku sugan yahay Maxamed Shiil Xasan Shiil Shiil wuxuu ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen isagana awil waxaan jeclaan lahaa inuu laba eray ka yiraahdo
aqoontii uu lahaa iyo jidadkii ay isla soo mareen. I will die, so do shield. I hope for the women at Kixiel, inshallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I will die, Salat. Mudidan Usbarane, Sidetamat Kibakas will be Labanese. Sagashami Yedina Han Kod Shakin in the Sahafa de Horta, they will be sure I come in the high. Wargeyskiisa Tawfiq ayuu awil sameen jiray sidoo kale wargeysa kale oo qaran ay ka mid ahayd wax ku qoray jiray awil waxa uu ahaa shakhsi runtii dabeecadiisu aad u fiican tahay dadaal badan karti leh oo hal abuurkiisu aad u fiican yahay waxa uu ahaa shakhsi runtii marka aad isbartaan qofka ay dhibaato ku dhacdo marka uu arko u gargaar jiray sidoo kale na lahaa in uu ku taageero qofkaas dhirigelin awl shakhsi wuxuu ahaa Soomaaliyeed ma aheyn shakhsi qabiil ma aheyn shakhsi lagu tirin karo fikradahan dambe dib u dhac keenaya ma lahayn waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan runtii ma cabiri karo dareenkaygu maanta awl shakhsiga uu ahaa inaan cabira aad bay ugu dhib badan tahay aad baan uga xanuunsaday geeradiisii waxaan ku soo koobayaa awl allah yarham ilaahay uu naxariisto ummadda soomaaliyeedna ilaahay ha ka siiyo samir iimaan shakhsi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay haddii aanu nahay baaxda saxaafadda aad baan uga xunnahay waxaan soo jeedin lahaa saxafiyiinta Soomaaliya in ay ku daydaan moodalkii uu awl lahaa in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii wadaniyadiisii iyo waliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray waa maasan tahay maxamed shiil xasan qaraa ah wariye ah saxafi ah ka tirsan saaxiibadii awl ayuu ahaa waxa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa awil iyo saaxiibadii kale iyaguna geeriyooday ilaah subhanahu wa ta'ala dhamaantood qabrigooda ha u nooriyo hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta maxamed ibraahim muallimo oo isaguna baada saxaafadda magacooda ku hadli doona بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رئيس الوزراء هو رئيس الصومالية مسؤولين طلبه غول لبده غول كسوتا وزير كان ورفافينتا داهر محمود جله مسؤولين تكل الدولده اي دمان مسؤولين يو اهلده يا قرابده يا انت صاحبك الله هيد ولالها دنت يونيفرسال تي في كترسنا دمانتي بسلام عليكم ورحمه الله وبركاته maanta waa maalin tacsi waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo heladii iyo dadkii maaragtay ay ka gooriyoodeen marxuuminta maaragtay gacanta ka xaq daran ay dishay ee geeriyooday runtii awil anaga qof weyn oo nagu ahaa dadka Soomaalida marka qof saqiir u dhinto iyo marka qof weyn u dhinto waa class waxay yiraahdaan qofkaas waa madax jibaal marka anaga awil wuxuu ka mid ahaa dadkeena waaweyn maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer ugu asluub badan ugu deganaansan awil ma aha dadka isbadbedela markaas laga hadlay raadi muqdisho ka shaqeynay markuu wargeysyada ka shaqeynay markuu universal ka shaqeynay qof dad waxa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga awil ma aha sidaas wuxuu ahaa nin meeshii uu tago wax ku xasila wuxuu ahaa nin nabadoona dadko dhan waa yaqaanaan maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaafdada wariye yaa maartay buuhoodle iyo Xmaaye iyo meelo kala duwan Soomaaliya nala soo xiriiray taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhaxeeya marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wariyaha Soomaaliyeed laba dhibay qabaan dibna waxa waaye umadaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walba maartay dibka ku dhacay qayb ka yihiin marna waatan ay walaashayn ka hadlayso iyaga la bartilmaameysada
mararka qaarkoodna waa kuwan meel walba event uu ka dhacayo iyagaa jooga oo soo cover gareeyo taagan marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay wariye uu maaragtay ku dhinto xaaladuhu waa adag yihiin waqti adagaa lagu jiraa waxaa jira maaragtay haweeney caan ka ah shabeellada dhexe maynuun biyo la yiraahdaa waxay tiri colaad markay dhacdo maalin colaad markay la gaaro saddexda miina lagu moodaa mininkaaga mooskaaga iyo masaajidka waa waay mininkaaga waa gurigaaga mooskaagana waa beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka maanta saddexdaa middood maaragtay cid meel lagu nabadgala ma jirto masaajidka waa lagugu dilayaa mininkaaga waa lagugu dilayaa meheradaadana waa lagugu dilaya xaalad adagaan ku jirnaa sanadkan keliya wariyihii afraad ee naga geeriyooda laba ka mida xabadaa dishay mid ka mida gaalkac ayaa maaragtay tooreey lagu dilay hadda cawilaa noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada marka ilaahay waxaan ka rajaynaya in xaaladan xaalad ka duwan ilaahay una siiyo in dalkeenna ilaahay uu wax ka bedelo dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna u duceynaynaa waxaan leenahay ilaahay amr maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo waa mahadsan tahay macalimu aamiin ilaahay ha u naxariisto dhammaantood waxaan daawanaynaa documentary aada u yar bahdis saxaafadda iyo xigaaladiisii gaarka ahayd intaasaan uga baxaynaa hadalladoodii mas-uuliyiin iyo madax kalena la jooga ayaan hadalka siin doonaa haddaa la yiraa laakiin documentary aada u gaaban oo ku saabsan cawil ayaan wada daawan doonaa marka dhegihiina iyo indhihiina na amahaya dhowr daqiiqo insha allah magaalada muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaadle ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada magaalada muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaadle ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waxay ahayd 22-kii bishan oo sabti ku beegnayd waxay gallaafteen nolosha dad aada u tira badan halka kuwa kalena ay la ildiran yihiin ilaa iyo xilligan dadka xasuusta mudan oo aan la ilaawi karin ee qaraxyada ku dhintay waxaa ka mid ahaa afar xubnood muhiim ahaa kuwaasi oo lafdhabarta TV-ga Universal ka mid ahaa allahu naxariistee dadkii aanu ku weynay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka dalka waxaa ka mid ahaa cabdulqaadir carabey oo ifka uga tegay hal xaasi iyo hal gabar sidoo kale maxamed dibad oo ka mid ahaa shaqalaha TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii aanu ku weynay qaraxaasi balse wax caruur iyo xaasa ifka ugama uusan tegin allahu naxariistee ibraahim muxuyiddiin axmed ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka dalka waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo afar caruura allahu naxariistee cawil daahir salaad oo ka mid ahaa lafdhabarta TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii ku baxay qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka waxa uu ifka uga tegay 26 caruura iyo 3 xaasa isla maalintii sabtida ahayd ayaa marxuumiintaasi geeriyootay aas qaran loogu sameeyey Muqdisho waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heerkeeda uu sareeyo iyo dadweyne aada u tira badan oo degmooyinka gobolka isaga kala yimid dhammaan ummadda soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen allah u naxariiso wixii dad ka dhintay kuwa dhaawacmana ilaah u boogadayo gaar ahaan walaalkay cawil daahir ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo cabdulqaadir carabey iyo maxamed dibad iyo ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo isaga tacsiyana dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan bahda saxaafadda waanu isku qabiilnahay
loo duceeyo ilaahay jannada firdowsana ka waraabiyo. Marka naf walba meeshii loo soo joogo ilaaha og ilaahay intay dhimatay allah unaxriisto. Aamin. Annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba allah noo unaxriisto, dalkeennana allah noo xasiliyo. Xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, ilaahay ana siiyo. Dalkeenna allah noo xasiliyo, dadkeennana allah iswaafajiyo. Allahu naxariisto cawil daahir salaad oo ah wariye soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed ilaah ha u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye soomaaliyeed oo muddo waqti aada u dheer soo shaqeeyey kan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa raadi Muqdisho. Ilaa haddana barbaahinta soomaaliyeed ku jiray, wuxuu ahaa nin dalka kusoo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa unaan fidnaynin. Ani macalin buuye ahaa gaara, la taliyaygu ahaa ninaan aada saaxiib u nahay buu ahaa. Saaka igu dambeysay aan wada hadalnay, ilaahay ha u naxariisto, inaana saragnaan ku ballannay, laakiin ma noqon ee waxay noqotay inaan meydkiisa aan galbiyo oo aan maanta wax ka aaso. Marka inta dhimatana allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii uu ka tageena allah ha ka siiyo sabri iimaan. Waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno ilaahay jannatul firdowso geeyo, annagana gadaashood ilaahayna fidnayna. Allahu naxariistay marxuum cawil daahir salaad. Dabayaaqadii 80-meeyadii ayuu ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho oo ahaa halka raadiyo oo keliya ku yaalay gudaha dalkan. Markii uu dalka burburka galay, waxaa wariyaha uu ka mid ahaa dhalinyaradii isku dayayay in ay dib u soo nooleeyaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxa uu soo saari jiray mid ka mid a wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadkii 2000 ayuu ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii on Afrika oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale uu qori jiray sheekooyinka gaagaaban. Cawil daahir salaad, allah u naxariistay, wuxuu caan ku ahaa barnaamijka doodwadaag ee ka baxa telefishinka Universal, isla markaana lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo xaaladaha taagan. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii sanadkii 2005 ayaa allah u naxariistay cawil daahir dalka uu isaga cararay isagoo u guuray dhanka qurbaha, halkaasoo mihnadiisa warbaahinta uu ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal oo uu barnaamijkiisa doodwadaag uu ka sii watay. Wariye cawil daahir salaad dhowrkiisana ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, isla markaana uu u soo wareegay, wuxuuna aaminsanaa in xaaladda dalka ay soo hagaagayso. Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladda waddanka ka jirta mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adiga idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaali oo neefsanayo Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligood horumar la gaanaya. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Allahu naxariistay cawil daahir waxa uu ahaa qof wanaagsan, dabeecad leh iyo dad la dhaqan fiican, isla markaana shaqsiyaddiisu ay ahayd mid aad u adag. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay tacsida allahu naxariiste cawil daahir salaad, waxaana ay ka warrameen dareenkooda iyo taariikhda inta ay ka yaqaaneen marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay runtii waa arrintaan sugannimiday oo ogaanay taa run aad iyo aad runtii u naxdin badan. Annagana runtii waa idinkaga mahadcelinaynaa sida walaaltinimada iyo xilkasnimada aad shaqadan wadna noogu ogolaateen, noo garab istaagteen. Annagana sidoo kale waajibaadkeenaan gudanaynay. Qofku markuu qof saaxiib leeyahay, inta la isaga baahanya waa intaa. Waxaa loo baahanya waa qofkii kolley in loo duceeyo,
ilmihii uu ka tegay caruurtiisii iyo reerihiina la xasuusto taasna waajib ay nagu tahay wixii intaan ka dambeeyana barnaamijka gabagabadiisa iyo meesha aan ku soo gabagabayso doono oo aan tacsida ku soo gunaadin doono insha allahu tacaala waxaa waaye dhammaad shirka aan ii sheegi doonaa haddii ilaahay mar labaad mar saddexaad waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkeenna allaha u naxariisto nin qaaliya meeshaas ku baxay iyo raggii kaloo la baxay oo ka tirsanaa hay-adda runtii waa mid aad iyo aada u gelgishay ma aha keliya inta eelku ah inta asxaabtu ahe soomaalida goob kastay joogaan oo yacnii af soomaaligaba looga hadlo ayaa ayay gelgishay geridii ku timid gaar ahaan walaalkeen cawil daahir salaad waxaana leenahay gadaashii ilaahay nama fidnayaasna jannadii allah ka waraabshaa sigii raggii kale ee la baxay gacanka ka aqdarnaa dishay wallahi waxaan aada uga tacsiinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen maaragtay mahad cawil daahir salaad cawil aniga 7 sano oo noloshiisa ayaan aada u wada shaqeynay subax walba idaacadda honofrik runtii annagaana lagu sheegaa inaa honofrik magaceeda u naqan laakiin cawil dadkii dhisay u ahaa saxaafadda maanta soomaaliya ka shaqeynaysa marka nin macno badan u ahaa nin dadaal badan u ahaa nin maaragtay isagoo fursado badan haysa dalkii inuu uga tago haddana joog u ahaa marka qofba maalintiisa ma dhaafaayo laakiin kulley contributionkiisa waa uu sameeyey wixii uu ka bedeli lahaa soomaaliya waa ka bedelay wixii uu qaban lahaa waa qabtay xaalad dhib badan oo soomaaliya amni iyo nuuc walba u dhib badan ayuu ku guuleystay inuu isbeddel ka sameeyo marka runtii tiiraayo weyn ayay ugu haysaa markaan maqlay geeridiisa inkastoo ma soomaalida ay dhimanaysa maalin walba haddana qofka aada taqaano ama aada sidaas u kale muddo dheer isla soo shaqayseen isla soo noolaateen isla soo khataro badan isla soo gasheen markaad maqasho subaxdaba lagu soo sheego haddana waa iska tiiraaya maalin walba noo taala ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu naxariistii iyo jannadii ka waraabiyo reerkii iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana maan inuu samar iyo imaan ka siiyo annagoo dhan oo soomaaliya iyo asxaabtiisiina inuu naga wada samar siiyo cawil ilaahay u naxariisto subxaanah watacaala inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay subxaanah watacaala jannadiisa firdowso ka abaalmariyo annagana ilaahay gadaashiisa nama fidnay subxaanah watacaala cawil wuxuu ahaa qof door weyn ku leh soomaaliya dib u dhiskeeda sanooyinka lasoo dhaafay oo dhan qeyb libaaxna kaga jiray khaasatan waxaan uga tacsiinaa shacabka soomaaliyeed oo dhan si gaar ah dhibahda saxaafada oo runtii uu ahaa qof calam ah oo weyn oo ka baxay maalinta daraad aheed waxaan u tacsiinayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan bahda saxaafadda especially maaragtay tv-ga universal nin culus ayaa ka tagay ummad soomaaliyeed shaqsi culus ayaa ka baxay cawil daahir salaad ma aheen qof caadiya ruucada saxafi aqoonyahan maaragtay hal adeeg iyo maaragtay waxyaaba badan oo kulunsaday oo nagu qaali ahay laakiin ilaah naga jeclaaday waan rabnay inuu nala sii joogo waan rabnay inuu maaragtay waddankan uu sii joogo oo waxqabadkiisa iyo kulli ummadda soomaaliyeed dalka u baahnaa inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto annagana gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oo xanuun badan wada diraa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay cawil daahir salaad dhammaan eheladiisii caruurtiisii ummadda soomaaliyeed bahda tv-ga universal dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiil allaha naga siiyo walaalkay cawil daahir annaga dhan oo naga wada dhintay xanuun aad iyo aada u tiro badan ayaa naga gaaray arrinta cawil geeridiisii waxuu ahaa documentary kooban macno badanna lahaa runtii dad badan oo halkan fadhiyana ay contribution ku lahaayeen ka hadleen waxaan sii wadanaynaa khudbadaheenna waqtiguna waa nahayaa waa la soo koobayaa haddii la yidhaahdo
مكي حاج بنادر أو كم إذا دتك هلا بورا ذا هل دقيقة هدي أتكبت ستيد بس قبل دون أنا أبي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له هنا الله نحرسته وطن كنا الله نحرسته تد كنا الله نحرسته أنت دمتي جنة الفردوس ربي هاكو أول مريو رمان قوسكي قرابدي إيو شعبك سومالية ميل والبو جوغان مادام أي كوضا بحين رمان تينا سمر إيمان إلهي هنغا وضسيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ما سنتهي كتبت إقراء لأويا هذا ما سنتهي وسوق وقت وقت قرنتي هذا وحنكو حجينا يا فاطمة علي نكرومة وحي كمتها هاي هبالله قارن كي وابري فنانين تصوماليات أيضا وحرجينا يا إني هذا سوق وقت إن شاء الله كده وحنكو حجينا نا مسؤولية أنت كالتدوان مدن شارنا لفديا وعربنا يجنا إني بالكلمة دو ذكي رهدان مناسبة دعاء iyo xuska ah ee loo sameeynaayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii xaq darada ahaa qaraxyadii kala duwanaa ee shaka dhacay ee walaalkeen caawil uu kamid ahaa soo dhow Fadumo Cali Nakruma. Waa idin salaamay kulligiin wasiirada wasiirka ku xigeenka labada aqal dawladdo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxaysa ka naxdayba Soomaalida dhibaatooyinka soo gaartay waxaan leeyahay waa idin salaamay hadaan anoo ku hadlahay magacayga iyo magaca hoobalada waa bari waxaan aad iyo aad tiray iyo xanuun aan tacsi u diraya dhamaan Soomaaliyo dhan meel ay joogtaba maxaa jira geesigaas qoraaga ahaa geesigaas hal abuurka ahaa geesigaas aqoonyahanka ahaa geesigaas wadaniga ahaa iyo intii la jirtayba horta Ilaahay ha u naxariisto marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan qoraaga ama dadkan wariyasha waxaan ku codsanayaa inkastoo isku dadnaho isku baxnahay oo anuu inta saxaafada ah oo dhan iyo inta raadiyaha ka shaqeysay TV-yasha iyo joornaalada iyo inta barooniga ciyaartaba inay isku yihiin hal dad haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri maxay ahayd wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaad ah adinkoo qolana u heelinayn qolana ka heelinayn si Soomaalinima oo naftiinna aad ku badbaadisaan Ilaahayna oo uga cabsataan waxaan leeyahay awil daahir salaad ilaahay ha u naxariisto waxaan isku ahayn waagii hore ta intii ay dawladdi burburin isku raadiyo Muqdisho baan ahayn isla ahayn anigu waxaan daadin jiray barnaamijkii ee maqashii midadaalaniya ee awke marka iyo Fadumo Qasin dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga anaa ka haray baan u maleeyn laakiin waxaan ilaahay uga bariyaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaaddii uu ka tagay iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo annagana ilaahay inuu naga siiyo cawil taariikhdiisa waxaa sheegi doonta taariikhdu ninna ma doonto ninna ma diido runtu geeridu iyadoo ay xaq tahay runtu iyada isqarta taariikhda cawil la qarin maye taariikhda sheegaysa marka waxaan leeyahay ilaahay uu naxariisto waana mahadsantiin. هذه هذا ما سنتهاي فدوما علينا كروما نمذا فنانين تقارن الصوماليات هذا وحنا كسور دوينا يا محمد حسن برو وحو أقسمه وياه هاي كواحدة وبري فنانين تقارن الصومالية بري تفضل. إنا لله وإنا إليه راجعون أول دار صلاة والله قاعد لي oo Soomaalida gibigood way yaqaanaan wixii dibadda jiray wixii gudaha jooga annagu baxdeenno
بعض الصحافات كريها كمتر سرير بعض فنانين الصوماليات أيو حبين كأها أو سوين الصوماليات هسه بدلوا ودني ودني ودنية ده أيو تري أنو كله قيني أو دين تأم وحول مين أو مسلمين تودي لا يوضي قانان ريها أوها رنت مؤلف لماذا معها سوين تكريها برامج ذا ومؤلف كأوكاها وكم دين دود وذاك يا أدلو يقنا أوردار سلاط هذا الكيس ما إلا ينكره إلى يوم الحرستو إلى يوم الحرستو إلى يوم الحرستو أما سنت هاي محمد برو إن هذا وحنا سؤال وين يا إن شيخ سومو وحكم ذي هاي علماء الصومالية وح ونقل جوجا وحكم ذي علماء بدنا هلكن كسوق غيب كشيء ما قعدنا ربنا إنه كهالله أدنى وإن شاء الله وصوك أبو إنا لله وإنا إليه راجعون الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان من لا يبقى إلى ملكه سبحان من لا يفنى إلى ملكه ولا يبقى إلى وجهه سبحان الواحد الأحد سبحان الله سبحان من قال شهدت نفسي لنفسي أن لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي وأن محمدا عبدي ورسولي فمن لم يرضى بقضائي ولم يصبر على بلائي ولم يشكر على نعمائي فليخرج من تحت سمائي وليطلب ربا سواي دمان مسؤولين تكل دون أهل كان فديدا أوغو ريو رئيس الوزراء إني هوري نور عدي مسؤولين تلبا دا أقل وزير هذا حلبان هذا لما علماء الدين كأقويهن كهوان ك بعض الصحافة دقيبه هذا كل دون أهل ك عنو تعزيدين إنه وحلينا هاي مركوه الرئيسة إن لله وإنا إليه راجعون مرلا بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله أن حريستو دتك الصوماليات ووالك إن عويل يساحب ديسا لواتن كلام دي بالشمال انت سبتي نوغد انتن قد حيدي كد مغالده مقدسو قال لها الهي مل دافايو الهي انت وسن ابورين سماوات ارلاد اونا ابورين بني ادنك اونا ابورين قف ولبا وحو دجيي الهي احكام قفكم مركو دلنا مركو ديمنا يا وخه او سمينا يا اعماش او سمينا qofka markuu calu shabinaad hooyadiisa uu ku jiro 220 habeen ayaa malag loo soo diraa waxa la amraa malagaas inuu qoro qofkaas inuu saciid yahay inuu shaqi yahay risqigiisa ejeshiisa iyo martayaho amalkiisa waxaan akhriyeynaa sawirad qoran ayaan akhriyeynaa waxaan ilaahay uga baryeynaa inuu shahaadadooda u aqbalo dimbigooda u dhaafo binaadku wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan الشيخ بشير ايا ادو شرحي مرحله الكوباد وحوايي مرحله انا كهدا لا يرادو ان عالم ذري مركي نبي الله ادم بن ادم كجيركيس الله كسو ساري او قف ايكو ارواح لا جليي ان عقلي ايكو جوابان او الله اوري الاستو بربكم قالوا بلا بركاس اي ودا دهن تاس وحال وحال يراد بني آدم كو سو مري لكن علمي هذا أن نغرانينين او انت نسكو نوغا شيغان كان نغان مرحله لماد وحوايي مركو روحو او هويديسا علوشيدا او غالو او 220 نبي نو غارو او نفتا لوغو ابور حد ان شيغان انت اسلام رايو انت علوش هويديسو كو دخنولها سو اوغو نوليها وا كو استاغا وا فديسنا ما غرانينو مرحله سدخاد وا مركو او سو بخو ساعده او سو بخو او انكو ان لين عنق وا نو دشا وا نو سو بربارا maya din akala waa nuqsaana rasuul maalku waa umriga hadii qofka oo umrigiisu aha 100 sano hadoo 100 habeen aha awaa doodasho 99 hirti ma soo kordhay ma soo nuqsaano
dhinacaas waa nuqsaanay. Walidaa ilaah wuxuu leeyahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin, haddii dhinac kasta aad u fiiriso warihayso agtaaga waqtiga soo gaabiya u dhahowa waa dareemi karaa, waa soo gaabinaya. Waxaan leenahay marka sida soo socota, allah u naxariisto cawil iyo inta la dhimatay shahaadadooda allah u aqbalo, dembiga hore allaha dhaafo, waa dhaafiyey xayaatadii oo adduunyada jira xayaatadi bacdigaa ku xigta xashrigii iyo bacdigii iyo siraadkii iyo fariiqun fi ljannati wafariiqun fi saciiri, ilaahay ka yeelo fariiqun fi ljanna, fariiqun fi ljanna. Aniga sheekh soomaalahan magaca culummada soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, golaha guud ee culummada, hay-adda culummada, majmaca anagoo ka wada wakiil ay soo direen, waxaan uga tacsiyeynayaa cawil daahir salaad iyo asxaabtii la dhimatay, ugu horeyn bini aadamki, mar labaad muslimiinta, mar saddexaad soomaalida, mar afaraad waxaan ugu shacabkii axbaabtii asxaabtii isyaqiineen bahdi saxaafadda gaar ahaan ahladii ee qaraabadii uu ka dhintay dowladda soomaaliyeed oo rugni u ahayna ugu tacsiyeynayaa naftayda oo anigu aan saaxiib ahaynay oo wargeyskii Tawfiiq markuu wax qori jiray maqaalaad badan uga qarane waa u tacsiyeynayaa, aan naftayda ugu tacsiyeynayaa, adinka waa inka tacsiyeynayaa. Waxaan kulligayna aan dhahan hal mar cawil, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam xadiidkan rabaa inaad taabto, qofka waxaa la yidhaa mustariix miya mase aan mustaraax, ma qof raaxaystay mase waa qof laga raaxaystay. Qof ilaa janaasa soo marta soo wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam wajabat, mid kala soo marta wuxuu yiri waajabat. Waxaa la yidhi maa macnaa waajabat yaa rasuulallah, qofkan wuxuu yiri qofaad labada qofoo qof khayraa ku sheegteen janna u waajibtay, qofna sharaa ku sheegteen qof naara u waajibtay. Antum shuhadaa ullahi fil arli wal kulligiina. Waxaan u jeclahay inta hadashay sheekhii yiri wadaadkii yiri salaada ayaan isla dukanay maalinta habeenka uu dhimanayay, subax uu dhimanayay habeenkeedii, inuu ahlu salaada aan uftay waa ku aqiinay. Kulligeyna aanu dhahno waxay ahaayeen dad ahlu khayra, soo saas ma ahayn awil iyo asxaabtiisa ahlu khayr ma ahayeen. Ilaahay ow khayr baa u rajahina adaana nagooga jannadaada sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan u yeerayaa Jawaahir Baarqab, waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir oo aan rabo in iyadana ay aada hadalka usoo koobto. Waa ka gudbaynaa inta ay ka imaanayso Shaatax guddoomiyaha Soshansa, isagana waxaan rabaa inuu isdiyaariyo kelimada xigta isagaa leh ka hor inta aanan soo gabagabaynin oo aanan u gudbin mas-uuliyiinta dowladda. Waa ka xunahay inaan waqti dheer idinka qaadanay, waxaana arrintaas ay u laabanaysaa marka ay munaasabadu noo bilaabatay iyo dadka ay tahay inay halkan hadallada ka yidhaahdaan oo aada iyaguna u fara badan. Marka raalli ahaada mar kale iyo mar kale insha allah. Jawaahir, laba daqiiqo insha allah. Only two. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن ربا حنونك اللقي بسنايا أمد الصوماليات عويل هي إنتي لما طيبة إلهي هاو نحرست وحيلتها هي ومالين قلبي يدين باقي كوان دونتا قفل بقو نول xanuunka meydku dhadhamin doonaa. Wadaniyadii way dhimatay, cawl wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa wehel u ahaa cid walba oo inta meesha fadhido qof walba cawl uu ka dhintay, familka uu ka dhintay, xaaska, caruurta, ehelka, calanka buluuga iyo meel walba waan joognaba waan dareemi doonaa asaga iyo inta la midka ah. Waxaan rabaa dhammaanteen samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay inuu naga siiyo. Ciidamada iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan adduunka u jeclaa, amniga ciddii dhaliishaan adduunka u nebcaa, kuwa na qarxiyo ayaan ifadda u nebcaa. Cawil wuxuu ahaa in badan oo inta fadhida iyo in badan oo na daawanaysa kuwa ku soo noqnoqon doono dardaaranna afartankiisa kan ayaa noogu filan. Waxaan rabaa
inaan idinla wadaago ma tilmaami karo. Cawil wuxuu ahaa aad iyo aad shaqsi u ah aabba Soomaaliyeed, cid walba u ahaa kuwa weliba baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa aan wax arkin, kuwa aan wax maqlin, kuwa duruufaysan, cid walba wuxuu la ahaa daris. Marka aan daalo waxaan ahaa mid aan wacdo, wuu i rajogelin jiray, wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa nin wax dhisa, wuxuu ahaa nin dowladnimada jecel, wuxuu hiil u ahaa qaranka. Laakiin waxaan rabnaa inaan wada qaadanno dhammaanteen. Ma dhici doonto inaan dib u laabanno, inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlay warbaahintii hore intuu la shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan ammaano goobtan iyo magaaladan waxay ahayd Boholo, saxafadda Soomaaliyeed ee wariyaasha, inaan u mahadceliyo iftiinka maanta aan haysano idinkaa u sababa, oo aan dhaho jiilasha dhallinyarada ah, cawil ha idiin noqdo tusaale. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan baaq u diro cid kasta oo Soomaali ah, meel walba aan joogno, dareenka na gaaray wuxuu noo barbaariyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa samafale nabadoona, wuxuu noo ahaa waxaan isku nahay dhammaanteen uu adduunka ugu jeclaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan ka shaqayno midnimada, aan la dagaalanno cidda inaan dib u noqonno noo doonayso. Waxaan rabaa si gaar ah inaan dalka aan ugu ducayno oo ah magaaladani inay maanta dareemayso cawil. Hadalkayga intaas aan uga baxay. Waa mahadsantahay Jawaahir. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Awliyo, oo ay saaxiibo ahaayeen cawil, kana mid ah dadka hal abuurka leh. Waxaan rabaa inuu aada u soo koobo, dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay. Fadlan, waxaan rabaa inaad hal daqiiqo uga baxdo insha Allah. ومازنتي ليبان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومالين مدو ومالين مرقله ومالين شعب كصوماليات لبي الله باتنكا ديسمبر قلوب ذا كتير مدونته. وحن لي هي إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن تحسيت إيران يلا أدريا شعب كصوماليات ملك ستيتشوغان خاصية وحن أدريا runtii walaalihii halkan ka degay waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay walaalayaal. Ma waxaan dhihi karnaa cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonaa? Anigu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suuqku ahaabaad ku ogeydeen. Maantay waxaad aragtiin inta u timid shalay, nin walba intuu gayo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya geerida cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay, waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiiba uga tagtay, waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha Universal TV Engineer Ahmed, saaxiibka qaaliga ah, saaxiibkeena, saaxiibada maanta hogaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdullaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaagan soo saaray markii hore noo sameeyay. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayna cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddana maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaaul ardi, ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan marqaati ka nahay inuu ahaa shaqsi the voice of the voiceless-ka, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambeysay oo adduunka the world adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jazeera Hotel ku dhigaynay, walaalaha indhahala intuu meel ila tago wuxuu yidhi, dhagayso gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, ilaah baan kugu dhaarshay aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan, maxaqba oo maxaan samayn lahayn baan yidhi. Wuxuu yidhi, wariyow daqan baa tahay, haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo
إلا لح سنة شن سنة بيل كل جب حيو كبعدنا وأذا هو أنت سكت القاطع هذا ودي عن الجد وهجو ريركينا وصا كل جمه ويل كإن ده هلا سدوا كلا سكنا جبرن دل لوج جريو أي أصلا مرتب بيل كودنا أنا سكو قرنمينا وحين وح مستقبل لوجود جو سبحان الله وحها ثينكر وحها مفكر وحها نن قلب واسع له وحها ساحي بدأ قفك استوى صومالية دع ذا دع ذا الله يا بيا هيد ودنا النمذيسة يقير ذيسة maalintii igu dambeysay oo aan aniga asagu saaragno maalintii mudaharaadka halkaan lagu qabtay ahayd asaga ii yaray xarunta universal tv baan aniga iyo universal aniga iyo engineer ahmed iyo abdullah xirsu kulmiye iyo awl aan ku wada qadeynay waxaanu dhageysanay hasan oo nairobi ku nool hasan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada warrinkan la iraajiyo yiri waxaas waxna mideeya jiray marba haduba san aaminsan yahay hasan la iraajiyo waxa kala rabaa 2014kii awl daayir ayaa Allah u naxariistay abdii shiraac ayaa shacal oo halka fadhiya abdullahi xirsi kulmiye 14 jir wiil 18 jir wiil ah ayaan school police ku ayaa ku soo aasay awl wadanka waa ka maqna abdullahi awl daahir oo jooga markaas waxa jeebkayga ku jirtay $60 Abdullahi Awl Daahir oo ordaya yimid adeer awliya adiga soo maaha aaba ila soo hadlay London igala soo hadlay lacag aan la koobi karin oo marka qofku markuu dulmanayay oo uu xishoodo aniga awowgayna asagoo biyala aan ho geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo wadadii dhaxdeeda dhaamankii marayay markay dhaafaan buushanleysanayay markii ugu dambeysay mid adeer yahay u yimid waa too late bay ahayd dehydration buu dhintay asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yiri islaam ba BIC sadaqa allah oo buu yiri ila aqraaday daba joog la idaga tagbi anoo ceeb ugu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga hadiiista rasuulka lagu sheegay qofka noocaas qofkii taakuleeya abdullahi awl daahir ba lacag aan la koobi karin ii keenay farxadda ilaahi ba ogaa ma ooyin maalintaas laakiin maanta waan ooyay wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn awl laakiin waxaan ku ogaa aabe dareen leh awl annika la yiraahdo abdii shiraac ayaa jacal iyo abdullahi xirsi kulmiye iyo mustafa jooga saddexdoodaba waa aaminsan waayo saaxiibada ayaa markii wiilkayga dhintay waxay igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay 417 ku dhameeyay asagoo kutubti raacanaya ayaan school police ku dhameeyay london royal hospital buu ku dhishay haduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toreyga galiyo dhinta dhibay uga ahan lahayd awl wuxuu ahaa nin maxbuuba waxaanu rabaa intaan aanu sheegayaa laba sifood midda ugu horeysa ilaahay inuu ku janeeyo oo aad ilaahay aan nahnuna shahadaal ardi baanahay ilaahay inuu ku janeeyo sadaqadiisa u sireysan jiray masaakiintu waheen jiray ilaahay oo marqaati baan ka nahay midda labaadna waxaan rabnaa shacabka in dhalinyaradan Soomaaliyeed ee maanta future-ki Britain inay ogaadaan walaalayaal waxaan leeyahay caawil Allah u naxariisto kitaabkiisa samaamadigta Allah ka siiyo cadaabta yaani anagu muslim ah waligaa nabi maxamed wax arkay miyaa ku jira waa maya diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka badii diintii samaawiga ahayd oo nabi maxamed kaleey salaam salaam ilaahay ku soo dajiyay ayaa noo balan qaaday caawil inuu ahlu janna yahay sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa laakiin tan waxay nagu tabcaysaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay ku weydilay inay ogaadaan in aanan is dhiibayn waxa kale ay tahay faa'iidada kale hadii kaliye naga dhinto waa in aatharna ay ka harta walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan isagana loo duceeyaa annaguna aan ku dayanaa waxaan u hambalyeynayaa qabanqaabiyaasha waxaan leeyahay ilaahay fajizaakumullahu khayr walaalaha maanta naxaybteeda asturay waxay ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta saaxiibkay walaalkay daahir maxamuud geelle faarax macallin oo gudoomiye hore oo ku jira baarlamaanka wax weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato ninka la yiraahdo Cabdi Shire Abdullahi Xirsi saaxiibada dhamaan waayeelo halkaas markii aan xamar imid 2012kii 2012kii soo dhaweeyay saaxiibadii Cawil waa joogan ku farxa hambalyo waxaan u leenahay kuwii Cawil naga dilay arabay dhigis qube cadaabtii dunida ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin gali walle walle cadawaatihin ilaahay ha u naxariisto ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo
dhacdadan waa dhacdadii 14kii footi 14kii October oo kale waa tii Soomaali ay ku midowday Soomaalida wali qalbiyadoodu waa nool yihiin dardaarankii awl waa shaqeeyay Soomaalidu waa walaalo meel aan maanta laga ooyeyn Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya Hargeysa iyo Soomaaliya London adduunka waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada awl isku soo baxaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalay waalaykum assalaam ambassador awliyo waa ku fogaaday wax fiican oo waliba sheegay aad u mahadsan yahay laakiin waqtiga aad noo haya marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah hagaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur hadii uu dhow yahay okay welcome so do السلام عليكم ورحمه الله وبركاته waxaan rabaa halkaan inaan tacsi tiiraanyo uga diro qoyska haasaska iyo caruurta uu ka tagay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhamaan umada Soomaaliyeed iyo xalqiga maanta halkaan isugu yimid ma aha waxaan ka murugaysanahay geerida Cawil geeridu waa xaq qof walba naga midana maalina la aasi doona maalina janaase lagu tukan doona laakiin waxa halkaan isugu kaaya kana waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen taasana wada gubeysa Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa kasoo kici waayay waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan kasoo baxo qolkayga oon rumaysto in walaalkeen Cawil geeriyooday Cawil Allah u naxariisto waxaan sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taala runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro in fikirkaas 14 sano ka hor 4 nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday 2 ka mid ah gantaala lagu dilay mid ka midana ayaga iska gowracay 3 ka mid ah qabri ku jirta maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barootiiqiisii geeridiisa isugu nimid haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin waxa walaalkeen dilay inuu berri annaga la dili karo in kulligan aan dil ku wada xukumannahay in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa oo shacab iyo dowlad hooyo iyo aabe dhalinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin inuu yahay wax nagu soo maqan waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka rajaynayaa inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa Cawil isaga sheekadiisa soo bandhigay isaga Soomaaliya u heeliyay isaga 18kii sano u dambeeyay dawladda sida iyo taabagelinta dawladnimada Soomaaliya ka shaqeynayay laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida Cawil oo kale qiimo badnaa oo dadka naga dilan oo u baahanahay inaan u istaagno inuu qof kale naga dhiman inaan fikirkaas qof kale luusan naga dilin inaan sidii xoolahi meel isugu imaanno maal walba ku ooynin ee aan noqono dad ka falceliya ee dhibaatooyinka ku dhacay waxaan idinku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen Cawil uu nooga tagay oo runtii ahaa dhaxal ummada Soomaaliyeed uu uga tagay qof walba haduu ku amal falo Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaageyso waxaan u baahanahay inaan ku celcelino walaalkeen Cawil wuxuu yiri qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan maxaa yeelay waa sakaraad waxa ay u baahan tahay daryeel waxa ay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo marka hadii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin wax horumar lama gaari karo lama gaarayo 10 qofood ama 7 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay kaligood waxa uu ma qaban karaan taas inaan yaqiinsano dardaarankii walaalkeen uu noo noqday shidaal tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman inaan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aan looga dilin inaan qof dambe oo Soomaaliyeed meedkiisa cadda meel aan ka soo qaadin mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid runtii
anigoo aad u qiiraysan, anigoo aad uga xun, anigoo aad uga murugaysan, waa idinla qaybsanayaa. Waxaa kale oo jiray cawil xaasas iyo caruur uu ka tegey. Maanta aan nooga baahnay nolol, laakiin nooga baahan inaan quluubtooda ka warhayno, inaan salaanta u badinno. Sida aan saaxiib cawil ula ahayn oon halkan isugu nimid, ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkii uu ka tegay uga warqabno, u salaanno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام. عبد النور محمد احمد هدا انو ييرو فارح معلن او اه سياسي سي او اسغونا بال كلمه دوغ يراهدو ارينتان. ويلكم فارح. انا لله وانا اليه راجعون. اله هو نحرست ولالكين ايو dadka naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday walaalyaal aan qaran kalaankii imaaday laakiin unsur Soomaali baan ahay adduunki waan ka harnay anagii baa sababinay haddintee walaalkeen oo ahliyay oo fara ku tirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka dhan uu ka mid yahay muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oo wanaag ka heen inuu tolkii wax u qabto oo yiraahdo Soomaali sidan ha loo dhaama waxaan ka heen? Muxuu galabsaday? Tan ha inoo noqoto mid ay ku soo afjarmi lahayd horta nafteenna wax qiimo ay leedahay ma laha. Anay lixdan ee dhowr baan jiraa Nuur Cabdil waa oday nin kastoo dhanba oday weyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan laakiin maxaa dhex looga dhimanayaa kuwan yar yarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Maxay kumaankun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah boqolkiiba boqol Soomaali waa wada muslimiin dadka diinta kale ahna wax ku saamaxayo in la iska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxamed la nagu soo dhiibay waxay qabtay way nogsoonna anagoo dhanbu. Ana intaasaan kaga baxayaa walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhabka dhigno. Dhabka dhigno sacrifice buu sameeyey wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato adduunka ay ka mid noqoto meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo nabiy dumarka anaga oo wax badda ku dhammaanhayo wax meelo kasta qaxooti ku ah wax jeelal immigration adduunka ka lagu haysto ee wax maxay ahayd qarankii silca ku ah Ilaahayna naguma qabanna annagaas ku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa mida horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirta laba boqol sano hadda ka dambe oo yidhaahday halyeygii hebel ahaa oo lagu qoro universitieska top universitieska school of journalismka la yidhaahda school of Cawil Daahir Salaad sifa ay ugu hirtaan jiilalka dambe gadaalkii imaan doona. Annaga taariikhda mana qorno mana xusno halyeygana markuu dhintaa ugu dambeynayaa Soomaaliya ka soconaysaa waxyaabaha dhibka nagu hayaan waxyaabahaas ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganayto aan xusno ilaahay asaga jannaan uga baryeena waa suu sheekha sheegeena wayna u waajibtay janna maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn nin Soomaali oo dhanba ay u midaysan tahay Soomaali oo dhanba isku si ay tahay cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamay wax ka hoosana weli kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay ilaahay jannada ha ka waraabiyo annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tan oo kale sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxa weeyaan waa in la iska qabtaa, meel la iska qabtaa diinteena ayna fartay.
dinteena ina fartay jihadka islaamka lama farin jihadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo diintaada iyo xurriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato waa inaad iska celisa wax ka hortaagan tii ay ku waajibaysay jihad bay tan hadda ay tahay waxana waa murtaziqiin lagu adeeganayo part of the global geopolitics or intelligence services or dadka ay ku shaqeysan hayaan arrimo ka waaweyn waxa yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta in la iska gaara loo baahan yahay in uu maaratay go'aanno adag ka soo baxaan nin kastaba ha dilaan boqol ha dilaan madaxe laakiin iyagana meel ha lagu hubsado arrintan inta soo xirmato soo afjarmato wabillahi tawfiq aad baad mahadsantiin aad iyo aad aad umahadsan tahay Faarax Macalin hadda waxaan siinayaa xildhibaan Cabdishire ciyaar jecel soo dhawow sonacob inshaallah bismillaahi raxmaani raxiim inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun awalan waxaan tacsiya tiiraan in lagu diraya dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay gaar ahaan waxaan la wadaagayaa tacsida tiiraanida lahayd walaalihii soomaaliyeed 22-kii bishan aan ku jirno lagu laayay tiyaatarka agtiisa Cawil Daahir uu ka mid ahaa Cawil Daahir labada daqiiqo lay siiyey ugama hadli karo raggii iyo gabdhihii iga horreeyay ayaa in badan ka yiri tusaale yar ayaan idin sheegayaa sida qalbiga shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan geerida Cawil ay u saameysay anigu dibaddan shaqo ugu maqnaa tacsida ayaa Cabdullaahi Harsi walaalkeen Xildhibaan Mustafa minnaha geerida naxdinta aniga iyo waliba noo soo sheegay adigu maanta inay dhacaysa la ii sheegay airborka iyo diyaaraddii aanu hadda ku nimid ayaa waxaan ku kulannay mudane Faarax Macalin oo aad wada garanaysaan waxaan ka sheekaysanay Cawil wuxuu ahaa muusan ogeyn marka in maanta tacsidan ay jirto waa u sheegay wuxuu yiri meesha Cawil arrintiisa looga hadlay waa inaan aadaa dharkii uu qabay iyo boorsadii intaba toos buu u yimid marka waxaa taa u daliila jacaylka iyo Cawil waxa loo qabay Cawil wax badan baan isla soo marnay aniga wuxuu ii ahaa murayada aan isku daawado oo markaan wax walba nolosha aan ka hadlayno waxaanu midownay xilligii qaraxa Cawil dilay aanu qayladhaanta micnaha aanu bilownay qayladhaanta iyo doodooda guyo TV-ga Universal mataanay ahaayeen Cawil waxaan xusuustaa markaan London joognana way is arki jirnay habeen walba ama telefoon baan isku maqli jirnay hadda oon xamar wada joognayna oo isagu uuna keenay aniga iyo awliya 2012-kii uu leeyahay tabliiqan wadaniga ee aad wadaan ummaddii gaaray armay haboon tahay gudaha inaad keentaan anigoo dhowr iyo adigu 28 sano dalka maqnaa ayuu igu qanciyey waa annagii soo degnay 2012-kii isaga ay awoodda rabbi iyo tabliiqinta una tabliiqiyaan ku joognay Cawil marka intuu halkan joogay habeen walba way saarki jirnay ama telefoon baan ku wada hadli jirnay xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay gargaarka ummadda loo fidinayaan ka hadli jirnay mararka qaarba wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo Cabdishiro qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo minna dad baa ku leenaya markaasuu leeyahay maxay ahayd erayadii sugaantii ayada ahayd oo joogla tiriyo ahayd miina qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysee meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeenu diido meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanay hortiya mas-uulka ah intaa markaan u sheego ayuu leeyahay hawl baan qabsanahayaa Cawil marka intii qof walba halkan soo istaagay ayuu ahaa samafalow ahaa barnaamijka wuliya uu sheegay oo samafalka camoolayaasha barnaamij wuxuu noo sameeyey annagoo dhowr iyo tobana
naadi samakaab UK oo ah inaannu ugu gargaarno dadka taagta darno tabarta daran marka waad arkaysaan waqti ma jiro waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo dadkii soo agaasimay oo ilaa todobaadkii casho cawl dhowrkii casho cawl iyo raggii la midka ahaa ay dhinteen waday guddiga soo qabanqaabiyay hormoodka uu yahay xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdullaahi Xirsi kulmiye mahad gaar ah ayaan minnaha u jeedinayaa waxaan ogaaday in maalintan istiraadaba afar sawir baan wada galay aniga iyo cawl iyo Mustaf iyo cawl iyo safirowliyo hotel jazeera horteeda waxay ahayd saddex wiikoor cawl marka ma jeclayn miidiyaha isagoo miidiyaha ahaa hadduusan xaalad u soo fariisanayn muuqaalada ma jecli marka isagoo la naga daaya ayaa sawirka ku dhacay markii geeridiisan maqlaannu soo sheer garaynay markaasaan nire maalinba nin baa baxaya ilaahay micnaha maalmaha noo kala dheereeyo waa mahadsantiin dhammaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta culimaadiinka iyo ragga halkan iyo gabdhaha soo abaabulay aad baad u mahadsantiin walaalkeena cawl samar yiman allah naga siiyo caruurtaan adeerka u nahay xaasaskiisa sama gaar ahaan si gaar aan ugu tacsiyeynayna wabillaahi towfiiq waa maasan tahay xildhibaan golaha shacabka cabdishiro ayuu ahaa ciyaar jecel hadda waxaa soo dhaweynayaa xildhibaan zamzam daahir zamzam oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya soo dhow zamzam shukran bismillaah awalan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh dhammaantiin meeshaan maanta waxaan isugu nimid walaalaheenii u cabil daahir salaad uu ka mid ahaa ee ku baabay qarax inaan ugu tacsiyeyno oo ugu duceyno hadal kale kama furno cabil wuxuu ka tagay soomaali weyn baahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay intay isku tagaan ururada ay leeyihiin iyo ay sameeyaan dad dhalinyaro oo loo tababaro oo ma aragtay programkii iyo barnaamijyadii cabil daahir salaad oo wadi jiray oo waxtarka ahaa oo ma aragtay ummad Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in meeshoodi laga sii wado oo aanan laga tagin in qof kasta way dhimanaysa aniga hadda suux u dhimanaya habeenkii asla hadalnay maalintii oo dhimanayaan balansaneen waxaan ku balansaneen hool qof ma aragtay Soomaaliyeed aan u qabaneyno naga dhaxeysa qof Soomaaliyeed oo ahay sidoo kale waxa idin sheegay qof reerkiisa iyo ehelka uu ka mid yahayna ku wanaagsan oo wax galku ah oo aad qaali noogu ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun allah u naxariisto dhamaan cid kulli meesh ku dhintay oo dhan ee kamid ahaayeen staffkii sideeda wiil ahaayo la socday gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Tuulax ayadana ma aragtay waa u tacsiyeynaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo intii meesha ku dhimatay oo dhan Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo waddankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo masanid hadda waxaan u yeerayaa sidaas lamida xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Canab Xasan Cilmi xildhibaan Canab soo dhawaatay iyaduna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un amanteen ilahay samri ayaan hayna ga siyo walaalkeen intii la dhimatayna ilahay subhanahu wa ta'ala jannada firdawsa ka waraabiyo taariikhda awl qof kasta oo Soomaaliya saameyn bay ku leedahay waxaan u maleynayaa qof gelin awl bartay in markii geeridiisa loo sheegay indhihiisa ay ilma ka timi wa marhaba iyo jacayl ilaahay uu siiyay hibo iyo sharaf iyo karaamo ifka uu ku joogay aakhirana aan ka rabno ilaahay aan ka baryayno inuu marti la jecel yahay ka dhigo oo nabigiisa ku basharo calayhi salaatu wasalaam isaga iyo intii la dhimatayba cawil wuxuu ahaa waxaan ka mid ahay dadkii soomaaliyeed ee taariikhdii madoobayd taariikhdii adkayd taariikhdii adkayd dalkeenu maray ummadeenu kala carartay wixii noo hadla iyo wixii noo adeega baan weynay dadkii uu soo saaray baan ka mid ahaa hablihii Soomaaliyeed ee dalka gudiisa ka shaqeynayaan ka mid ahaa
عويل أبين كي يجوه الرسالة عد كيس مغلو وحي هاي لبكون يتوان كي حلقي لورنجري إن دلكو كميل جار كهلا قصار ولورنجري دلكو جديس الدرشة كمان دعكرت أنا جو مركي هو جامين يورك هواين كقرن كي يقبل كبنادر تدبي يتوان كيس دجمو صحافة فنانين تعيد والبا أنا مركي هو جان وها أو رضا بالشطر هي تقوحي هذلا شخصي وجو جيس السنة مركي هلا تشري أنا ها waxay ugu dhacday dirbaaxadan ku dhacday qoyska awliya familka Soomaaliyeed taas ay ugu kaliftay in aan hakan jirin saacad kasta oo codkayga aan ugu hiilin jiray shacabka Soomaaliyeed una sheegi jiray inaynu ka kacno meesh oo diidino habeenkii aan leeyahay dalka waa laga waxa lagu qabanaya shirka ama Djibouti ama Kenya loo celinaya madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed baa fadhi joogay waxaan abaabulay dhalinyaro badan oo saxaafada leh fanaaniinta leh haweenki qaranka qabliga gobolka dhalinyaradii gobolka inaannu sameeynaa kulan weyn oo kan oo kala ah qof kasta wuxuu hayay oo dhigay oo anaga shirkayaga maal gelinayna waxaan ka ururinay hablaha Soomaaliya dahab aad u farabadan iyo lacag aad u farabadan waxaanu dalka iyo shirkayada deen shirka wuxuu ka dhacayaa dalka gudiisa dibad loo qaadimaayo anaga diidnay shacabkii baan nahay halka waxa ka dhalatay in dalkeenu ku meel gaarka kaga baxo awil wuxuu ahaa iga soo xiriiray London markuu codkayaga dhageystay ayuu London igala soo hadlay waan dahabkii dhignay oo aan shaqo badan qabanay wuxuu isu keenay London gudaha umad intay leegtay aan ka yaabay oo wada qurba jooga oo qof waliba dalka gudiisa ka baqayay khadkan galay khadku ii galiyay waxaan u sheegay dalku sida ay yahay iyo in loo baahan yahay maanta kan inaga iska leh cidan inaga ahayna inay waxba ka qaban karin maalintaas أي shaqadii aan la bilaabay ila hadda wal awil waxaan nahay dadka Soomaalinimada iyo midnimada isku doortay Ilaahay subhanahu wa ta'ala baa inaga jecladay sida uu awliyo sheegay uu ma dhimane uu duuntay wuxuu nooga tagay qoys balaadhan wuxuu nooga tagay dhaxal wuxuu inaga tagay dawlad dhisan oo maanta hanan karta agoontiisa iyo waalidkiisa iyo shacabka inta uu adeeg jiray hanan karta uu nooga tagay waxaan u baahanahay inaan calooladka iscalooladkayno waxaan u baahanahay inaynu markasta sameyno hay'ada foundation ka awl foundation oo lagu ilaaliyo ay ugu horeeyaan intii isaga la dhimatay awladii ay ka tageen gabadh baa ku jirtay 18 qof oo adeegta oo shaah ku karisa talada xawata dadkaas afar qof baa meesha kaga dhintay saddex oo ninkeedii oo askari ku jiray walaasheed qarxii ka horeeyay ku geeriyood waad arkayseen media waa ka aragteen ummadaas gargaar inooga baahan dhamaanteen aan caloosha adkaysano ilaahay subxaana wa ta'ala aan ku aqoonsano halkaas aynu wada socnaa laakiin karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo jacaylka iyo wadanimada uu ka tagay cawl dhalinyarada media haysay taasana idinka baahan dalku waa wada danqanaya waa sida uu sheegay cawl waa madluun qof kasto Soomaali u baahay saxaafada waxaan ka codsanayna dalkaan idinka dhisi kara idinkaana dumin kara cadawgeena dumiyay 30 sano ila hadda wayna la nool yahay inaga ma foga wayna arkaya talaabo kasto qaadna wuu og yahay laakiin waxa la inaga rabaa inaan la nimaadno ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaan ku samirno way masiibooyinka inoo yimaada dadka qaaliga dalka ku ah ummad ay ka tageen ina la ilaawin oo la dayicin waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhammaanteen aan iscafino awilla intii la soo shaqaysay intii baratayba una ducee ana afxana la cafiyo waa bili aadan waa laga yaabaa in wax iska dhacdhacaan inkastoo anagu haysan khalad iyo ceeb bin lahayn haddana dhammaan aan soo cafino ummadeena Soomaaliyeed dhiigna aynu yeelano waxa way inaan dool yahay inagaba foge aan sidii aan uga hawlgali lahayn aan ka shaqeyno walaalayaal assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aadi aad u maasan tahay hadda wax soo dhaweynaya senator maxamed amiin oo ka tirsan isaguna golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya tiro aad u yar oo dad aanu hartay waan gabagabeysanina insha Allah wax yar kadib بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. خيارتا مرت شرفت كسو قيب قشي حفلتان أنيقو أن مناسبتو دي كالقادينين وهو يريد زاري هوري دلين يرد يرير إنو أديقي سيدبان السلام عليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ملينا مناسبة دان هذا البدن مباهنا وحان جوغنا وإنا أتحسينو ولكن عول داهر صلاة يساحب يديسي كوغوريو دي قرحي أرحان ترادة أها إلى بلواتنك ديسمبر تاريخ دي سئي وحي سوق بتي سوين أي لوغة دقرسيني هاي وحان كميد هددك سيدا قاسك أصحاب تيو هايين عول وحبيكو قدن بيسي يسوا وعي كو يتبانكي oo duurkii aan ku ballanay hotel Durban inaan ku wada kulanno in habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Duxlo ay door jeer soo waceen in maadaama aan wiig ugu dambay iyo maalmihii ugu dambay aan magaalada ka maqnaa runtii in ilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu manage kareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin aan waxa sidan aan xuduud lahayn oo ah Soomaalinimadii sarruntii si weyn ayaa looga hadlay in wanaagaas aan ugu wada sheekaysan ayaan u rajaynaynaa wajibaadan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jinnadii firdowsa ka waraabiyo ahalkii asxaabtii qaraabadii iyo ummada Soomaaliyeed oo runtii uu ku weynaa wuxuu ahaa shakhsi qaran ayagana sabri iimaan Allah ka siiyo annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo dalkaana degganaasho iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala haw keeno garan magaalada runtii dhibaato fara badan ayaa ka taagan maalin walba wada sidaas ugu weyn bulshada ayaan u duugnaa waxaan markaa rajaynaynaa in uu 10 fara badan laga barto arintaas aad iyo aad u mahadsantihiin sabar iimaan hanalaha naga wada siiyo Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala jannadi firdowsa ka waraabiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنتر محمد أمين هذا وحسين دونا رزاري هوري الصومالية لكن وحن كهور مرينا يا محيدين شاتح أو أه قدوميها أورور كايكم إذا يسيهين أورور هذا كالدوان بلشد الرئيت كا شاتح فليتفضل مشكورا دوان أي حفظ كالله دورتي محيدين شاتح أورور كوحالة ويقعنا سوشنزا سودو محيدين محيدين ايش هذا مقابطه مركا وحانو قد بينا ان عبد الله محمد شروع شروع او اسغونا هوراي غودومي او غاسو نوقدي سو شنزا اي دون نو جوغو رجل وزاري هوراي الصوماليا مدانه نور حسن حسين نور عد ايا مدشن نغولا سوغان انت انا وزيردا ايغونا ميشن لا فديه سينين سغان سو دوينيا سو دو رجل وزاري بسم الله الرحمن الرحيم إن لله إنا إليه راجعون عادي آذان والسلام يا ضمان أصحابت قيمة بضانو سقوط مدي مناسبة عن لو قبل رديق هايو أو لو معركتي runti loogu tacsiinayo looguna ilaah baryaayo in jannada ilaahay ka waraabiyo walaalkeena awl dahir salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaato dhacday waxa jirto runti wax ilaahay xukumay waaye wax ilaahay amray waaye saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo
wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado waayo. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid, laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxa annaga inaan ogaano loo baahan yahay bal mar hore ummad Soomaaliyeed oo muslimaha nahay oo kulley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadarin inay ka dhaxayso. Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhaxayso. Marka waxaan dhihi lahaa, waan soo jeedi lahay, aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadinno in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacaya arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa, dadka geysanayoon u jeednay kulley wixii ka dambeeya waaba goonidadii waa dad Soomaaliyeed waay oo gacantooda ay muxuu ahaay dhibaatada ku dhacayso yani lagu sameynayo. Marka waxaan qabaa oon jeclaalahay intaynaan inta fadhidana hadda kulley inaan Ilaahay u barino in cawl daahir walaalkeena cawl daahir salaad iyo intii yacni dhibaatooyinka asaga ku dhacay ay ku dhaceen oo ku geeriyooday maalintaas iyada iyo maalmihii ama ka dambeeyey ama ka horreeyey in Ilaahay jannadii ka waraabiyo gacan gardarna dishal runtii. Laakiin waxaan dhihi lahay aan qalbigeenu ku noqonno muslimnimada iyo Soomaalinimada iyo isjacaylka Soomaalinimada in la soo celiyo ayaan runtii ku talin lahaa. Waana mahadsantii. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen, aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan platform-ka siinayaa soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya mudane Taahir Maxmuud Geelle oo ka mid ah wasiirada madashan ku sugan oo waqtiga dheer goobta fadhiyay. Marka soo dhow wasiir. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه على سيدنا محمد وعلى وصحبه اجمعين مداش انت كسو سلامتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحان كتعسينا ولكن قالق هي رجل السعودي كانت كغردرن اي ما رغت كو حسوقدي ماشا ايده الهي وحان كبرينا سبحانه وتعالى ان حالدها نوعان او كلا اوسن او سئلين رنتي وحان بغادينا ددكي ساكت ماشا تن كهدلي December bil oo bilaha Soomaaliya kamid ah oo la xasuusto hadii ay jirto waxa lagu xusanayaa dhagar ay shabaabku ay geysteen December hadda waxay ahayd 2023 saddexdeedii waxay ahayd 2009kii markii ardaydi iyo macallimiintii iyo aqoonyahankii iyo wasiiradii faraha badnaa hotel Shamu lagu xasuuqay ay ku xasuuqeen marka aniga og in munaasabad inay taxsi tahay hadaan waxaan rabaa inaan wax ka jiraado xaaladda dalka ka jirta waxaan leeyahay urka al-shabaab Cabdinuur si fiican uga hadlo qurux badan waxaan leeyahay tiishamo waxay ku darsateen hal qof oo Yurub ka keeneen ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyay dadka Soomaali maxay meesha ku darsadeen
dadka Soomaalidu daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin shabaab qarankii Soomaaliya 3 December 2009 waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo mareen habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo. Markaan nimaado 22 December, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalidu waxay lahaayeen cawilay lahaayeen, dadka la socday lahaayeen, askartu waxay ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha u karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimada jaamacadda ka ahayd bay lahaayeen. Laakiin iyagu maxay ku darsadeen? 4 qof ay ku darsadeen. Mid gaariga horowsahan u ahaa markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay. Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay. Qaranka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho wax ka dhaceen 2 wiil gaariga hore ku lahaayeen. Gaariga dambe oo 1 qof oo ku dhintay maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen ay ku darsadeen 2 qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo cararay. Dadka Soomaalidu waxay ku lahaayeen, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhintay way lahaayeen. Dadka dabakacay oo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen. Waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen. Hay-adaha iyo mu'asaadka baaritaanka kuwadana way lahaayeen. Marka waxaan leeyahay mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan ay wax dumiyaan 50% waa uu ka fashilmay oo gaarigii dambe 2 qof oo dambe u saarnayd. Aragtidii lagu soo qanciyey ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid waxaa kor martay inay ka noqdaan. Marka 4 qof bay soo direen, 4 qof 2 tacliimaadka inay ku soo socdaan, ku sii socdaan way u ahaan weysay. Dadkii Soomaalidana waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin un maalmaha kamid ah Soomaaliya iyo dowladdeedu iska can haysato ay soo aadi doonaan. Maalin dhaweed dadweynihi baa ku hormaray, ciidanka dowladduna waa daba kaceen. Haddana dowladdii baa hayso intii nolosha ku hartay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan, dad isdilo ama wax dilo inaad ku kororsato, inaad ku soo kordhiso ood ku lahaatid, runtii waa aragti ceeb ah oo gurracan oo adduunka meel kale ay ka jirta aysan jirin. Maalin maalin ka dambaysana maalin dhaweed habeen dhaweed waxaan wadaageen ra-iisul wasaaraha oo iga sheekeynaya gabar qarixi gurigeeda iyadoo joogto, xaafad fog joogto, oo dhabarka ka galay oo xubnaha dambe idil aan aysan u shaqaynayn. Dad Soomaaliyeed waaye markii ugu dambeysay shabaab. Hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid ow naafo noqdo waxtar aan ahayn ma waaye nimankaan. Waxaan isleeyahay aragtiyada noocaasa maalinba dad baa ka qancayo gobollada qaar dadweynaha caadiga ah isabaabulay. Maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagarqabo cararay dadweynihii markay ku dhiiradeen dowladdiina ay ka daba tagtay in isbeddel qaranka Soomaaliya ku socdo. Meesha aan rabno inaan abbaarno warbaahin haddaan ahayna waa meeshaa. Meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno. Meesha aan rabno waa kelimada cawil uu sheegayo ah qof kastoo Soomaali in loo baahan yahay, qof kastoo Soomaali qaranku waa u baahan yahay, goob kasta oo wax ka geli karo ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto ayaa looga baahan yahay. Marka jawaab celinta qarxi dambo waa inuu noqdo qaybtii ugu dambeysa dadka Soomaalidu waxay sameeyeen in qof la arko uu ku dhiirado ilaa in ka badbaadiyo mis. Haddii aad gurigaaga joogtana qarax waa kuugu imaana, haddaad jidka maraysana waa kuugu imaana, haddaad dowlad tahayna way ku rabaan, haddaad dadweyne tahayna way ku maagayaan. Marka jidkaas inaan barna ku talinaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ku xumaa inaan xoogaa dheeriyo laakiin waxba ka jiro. Waa mahadsan tahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daahir Maxmuud Geelle ayuu ahaa. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isaguna madashan ugala sugan. Soo dhowo wasiir. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إن وحن لا يهي إله نحرس ولكن عويل داهر صلاة إن سيدوك أنت كل مثل أبيل واتك ديسمبر الله نحرس سبحانه وتعالى جنة فردوس إن الله كور أبشو إن وحن ربا وقتك وإسكا قابان دفق قارك ودن صلاة دهر مدوكنين. In laba arin aan ka hadlo aan soo koobo,
mid hore waxa la sheegay Cabil Dahir Salaad uu ahaa samafale in maalintii aan qabrigiisa markaan ka soo noqono kadib universal asugu tagnay waxa maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cabil ku hoolanaa ina balansanayeen maalintaas in gabar yar oo kansar qabto visa uu soo qaado oo dalka ka dhoofiyo taasi ma dhicin markii hortiin waxaan ka balan qaadayaa anoo Cabil u niyeysanayo in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cabil kaga aadanayd aan diyaar u ah in tan kale waxa uu ogaataan soo wasiirka arrimaha faafinta Dahir Maxamuud Geelo uu sheegay agaasimaha Cabdinuur madaxtooyada waxa uu ogaataan dib badan wadanka uu soo maray Soomaalinu waxay tiraahdaa far kale foolma naqdo marka waxaan la jeedaa ama gacmooda jirbay wax ku gooyaan waxaad ogaataan dawladda waa farti waxa ka maqan shacabki waa mahadcelin la daar uu xusay shacabku waxbay qabteen sidoo kale in bil ka hor in degmadu waa berig in gudoomiye waaxid lagu dilay ninka dilay waxaa soo qabtay ka daba cararay shacabka deegaankaasi deganaa degmada waa beri marka waxaan leeyahay shacabka haddeena kicin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho oo dhifka kusoo noqnoqday in wax badan lagama shaqeyn karo hay'adaha amnigan wax badan ma tiri karaan sababta dadkan waxay soo dhexmarayaan waa shacabka waxay dhexdegihiin waa shacabka marka shacabku waxaan u soo jeedin lahaa baaq ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan waana maashiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وزير محمد أبو كرس لو دعالة هذا يوم حسين يهي وزير كامنغا قدها جمهورية فدرال كي سوماليا هذا وحانو ييريا حلبان مصطف شغالي دوحولو وآه قدوميها قدقي سوحل قامي كان شقيي صاحب بداي إحل كيسكو قجيري آت كان وقتك أوقليي مناسبتا إيا مناسبته كالكوه ريي إيا قوغليه تعسيدا مصطف وحنا لو ذاقي دونابال macluumaad kale oo dheeri ah iyo hadal kooban oo u jeedin doona kor intaana soo gabagabeysa. Bismillaah. Walaa nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabahum musibah قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا انك ميت وانهم ميتون ونحن اقرب اليه من حبل الوريد السلامتين انتي رنتي تعسيدا نوتاله ما اهمدان كعبرك ردرينك لكن دتك الصوماليات aan dii kara waadad runtii abaal guda qof kasta oo Soomaaliya oo istaagt maanta u baahayna waadad ayaguna runtii muujiya aad iyo aad waxaan dareemay markii Cabil Dahir inta Allah u naxariistay in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban laakiin ay u baahan yihiin lahaab marka Cabil markii laga reebo saaxiibtimadeena iyo wada shaqeynteen iyo wada jirkeenii habeenka 8:00 barki fiinow aan guriga geeyay marka soo baxay markaan hotel weeliye maraa telefoon isoo soo diray marka waxa uu yiri qarxa dhacay waxaan ku yiri meeshaan dabka ka dhacay baabuur yar waa laakiin information ma hayaa ka laabana mar guriga soo laabura soo laabtay subaxina 9:07 aan wada hadalnay marka ma ku imaadaa arimay uu waxa ay ugu timaadaa universal 9:00 barka markaan darawalkayga la hadlan ku dhahay awilan doonaana 10 daqiiqo gudahood qaraxa dhacay marka waxaanu akhrab ilay min habl wariid marka anay nafta ma yeesano laakiin waxaanu la baahan yahay inaan runtii ilaahayna aamino samir farabadan aanu wajino
awil arurna way ka tagay reerana way ka tagay qaarna waa nala joogan kulli halkan ay ka hadli doonaan annaga dhan runtii mas'uuliyadda naga saaran qof kasta oo Soomaali mararka qaar waxyaabaha ugaani waxa kamida in mise qof oo Soomaali ayaa qarxan ku dhimat oo aan loogeyn ama aan qof xataa lahayn u gurmad ama laga yaabo inuu familkooda uu ahay qof kaliya u shaqeeya oo aan guriga waxa laga cunaysan jirin dadka oo mas'uuliyinta oo aniga aan kamid ahay runtii waxa saaran waajibaad gaar ah ma dhihi karno shacabka amniga ka shaqeeya shacab waa la hagaa waa la hoggaamiyaa laakiin shacab inta u fariisano soo shaqeeya ma dhihi karno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee runtii live-ka ugu jira barnaamijkan iyo kuwa halka fadhiya waxaan ka codsanaa hal mar inaan faatixada wada akhrino cawil aan Ilaahay ugu barino inuu runtii oo Ilaahay u dambi dhaafo annagana aan cafino. Ilaahay asagii intii la dhimatay baa la cafiyo. Ilaahay dambi dhaafa siiyo annagana inaan cafino annaga la rabaa waa cafino annagana kolay. Baada saxaafadda waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo maadaama marka geeridu ay timiday aystan si wada jira ee u wajahayn dalka dibadda saxaafadda joogto oo markii ugu horreysay aan arko barnaamij aan dhigi karo saxaafadda boqolkiiba boqol way ku midisnaayeen marka taasna runtii waa ka mahadcelinaa. Waxaan intaas ku daraa barnaamijyo yaryar oo cawil wadaa jira oo aan adigu warqabo iyagana kolley wasiir ducaan loo mahadsan yahay annagana wax badan kala soconnaa waana ka shaqeyn doonaa madaxda qarankana kolley ballanqaad waa ka haysanaa waxaan ka shaqeyn doonaa insha allah guddi gaara oo wax magac cawil u xusa in la sameeyo doona hadii la raa taasna intaa kadib aad iyo aad u mahadsantii runtii aad u mahadli karo waxyaabaha runtii markii intaan meedka laas markii hooyadii saragnay runtii samirka ay muujisay ayaa u baahnay xataa in cashar laga qaato waxaan jeclaa lahaa hadii aad ila ogolaatiin cawil wiilkiisa curadka ahay oo halkan jooga bila cawil daahir oo arday oo maleeshi wax ka barta oo yimiday inaan ku soo dhaweeyo isagana fikirkiisa baliyo dareenkiisa iyo dadka Soomaaliyeed sidii aabiis u arkaan iyo waajibaadka laga soo waayo inuu guto insha allahu tacaala barina isku dayo inuu muujiyo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogan waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabbahay anaga familkii bisma ka dhiman ummadda Soomaaliyeed kulliba uu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabbilaa nahudi. Runaantii aabbahay habeenka ugu dambeysay oo isubaxay waxay ahayd habeenka oo subaxdo dhinta habeenkeeda oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxa ka shaqeyn lahayd sida jeceshahay inuu shaqeysid markaas waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda assignment-yada maadada ugu dambeysay aabahay u dir waxay ahayd maadada la dhaho decision making problem and solving problem ka diyaariyay United Saga Ireland oo liga dir jaamacadda East London University. Hadalka aabahay oo mar walba oo hadalka Soomaalidu u tagay oo qof walba Soomaali oo nefsanaa Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray aniga waxa ku dhahay dhalintaan naga hawaawday dadkooda dilaya dareenkooda lagu beerana ceeb dadku waa dadkeena dalku waa dalkeena dhalinay dalkaaga dhiso daryeelka dadka waa dadnimo daacadnimaduna waa dadnimo danteenuna waa dowladnimo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Runaantii aabahay wuxuu wax mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walba Soomaali inuu caawiyo samafalo ayuu ah mar walba wuxuu u hilsanaa inuu familkiisa iyo
iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado mar walba wuxuu igu weyn jiray waxa kamid ah maanta adiga urudkayga horjooga horjooga familkiire adi aadam hasantiin isagana insha Allah ta'ala wa taariikh wa bisuga tagay ana ma santiin waxaan ku wareejinaa liban ma sanid xilbaan mustafa shaali dhuxulow wa la qaybsanayna murugada iyo maxaan ku yiraahdaa tiiranyada hadda ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed mid kamida maxmuud cali ugaas ayaan rabnaa inaan ku soo xirno oo uu bal hadalkiisa halkan ka jeediyo kadibna uu duco ku soo gabagabeeyo oo halkaas aan ku soo xirano munaasabadan ducada ah ee loogu talagalay dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday gacanta ka xaqdarnay ku dishay oo awil iyo saxaab kale iyo hal kale iyo dad Soomaaliyeed ay kamid ahaayeen bismillaah alxamdulillaah sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa salaam ilaaha mahadle oo nawaafaji munaasabadan ducada ah anan ka soo qayb galno dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ah munaasabad lagu duceynayo dadkii Soomaaliyeed ee ugu horeeyay awl dahay salaad iyo guud ahaan intii la geeriyootay maalintaas runtii wixii duco ah iyo wixii hadal ah iyo wixii taariikh ah oo awl soo qabtay waxa sheegay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waan leenahay aan rabaa kaliya inaan u mahadceliyo Rabbi kadib guddiga qabanqaabada sida wanaagsan u agaasimay taxsida ee uu hoggaaminayay xildhibaan Mustafa waxaan rabaa inaan una duceyno una mahadcelino intaas kadibna waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto cawliyo intii la gaariyootay gadaasheenna Ilaahay nama fidnaayo wiilkeenna iyo wiilasha kale iyo gabdhaha kale oo cawliyo inta kaleba ay ka tageenna Allaha barakeeyo dhammaanba intii ku gaariyootay inta dhaawacaana Allah caafiyo dhamaanteen aanan wada cafinno aanan wada cafinno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad u mahadsan tahay idinkana waad ku mahadsan tihiin halkaas ay noogu idishahay oo aan ku soo gabagabeynaynaa munaasabadii ducada ahayd ee walaalkeena Awil Daahir iyo dadkii Soomaaliyeed ee Bahda Universal ka tirsanaa iyo kuwi kale ee iyaguna goobta marayay gacanka xaq darnay halkaas ku dishay Allah waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso uu ka waraabiyo barnaamijkan intaas uu ku soo idlaaday wuxuu ka baxayay telefishinada Soomaalida qaar ka mid ah Universal SNTV iyo qaar kaloo warbaahinta ka mid ah halkaas uu noogu idil yahay inta marka waxaa jira haddii la yiraahdo qado waa la qadaynayaa marka dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin imaatinkiina iyo dulqaadkiina wasalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم